waxaa si rasmi ah xariga looga jiray xarunta ugu weyn ee shirkadda daabacaadda casriga ah ee Dayaxjeed ay ku yeelan doonto magaalada Burco, taasoo ku sameyn doonta adeegyada daabacaadda casriga ah noocyadooda kala duwan. Munaasabada furitaanka xarunta shirkadda daabacaadda casriga ah ee Dayaxjeed waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta jaamacadaha, mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga. Ugu horeyn, munaasabada furitaanka shirkadda daabacaadda ee Dayaxjeed waxaa ka hadlay gudoomiyaha Dayaxjeed Cabdiraxmaan Roble Xuseen, oo ka warbixiyay xarunta cusub ee shirkadda daabacaadda casriga ah ee Dayaxjeed, adeegyada ay u qaban doonto bulshada gobolka Togdheer. Dayax printing and stationery ee maanta waxaan ku soo kordhinay gobolka iyo Soomaaliland ee intaba qaybta labaad ee xayeysiiska casriga ah oo aan runtii aan maanta aan dhex furi doono. Haddaan ka hadlo taariikhda Dayaxjeed, runtii maaha hadda kuma cusba. Qaybta waxaan ku soo kordhinay 2019 bishii 8-aad. Intaa runtii waxaanu eegaynay waanu waxa marka soo la soo kordhiyo waa inaan marka hore la tijaabiyo. Tijaabada intaa leeg iyo muddada leeg waxaan ugu qaadatay muddada sanadka ku dhow annaka oo quality-geeda iyo shaqaalaha wax weyn xoojintooda iyo bulshada waxyaalahan u soo kordhinay. Intaba annagu ka eegaynaa run ahaantii maanta ayaanu ugu walqalaynaa baahdan qaybtan kale ee daabacaadda casriga. Ujeedooyinka aanu ugu soo kordhinay markana assessment-iga ku sameynay gobolka ay shirkaduhu horena ka jireen in runtii ay u baahanyay gobolku maadaama ayna technology dadku ay u sii wareegayaan oo runtii qof kastaaba uu u baahan yahay maanta waxyaalaha ka haysto waxyaalaha aanu qabano dhammaanba waxhayeysiisyada casriga ah wax weeye technology-ga ah ayaan runtii ku soo kordhinay. Waxa kale oo run ahaantii aanu ku soo kordhinay gobolkan qeyb kale oo runtii madbacadaha kalena la midka ah aanay lahay oo dhugmatari ah oo runtii qofku waxyaalo kasto xayeysiisanayo isla markaa laftarkiisa loo qabanayo xayeysiisyadii kala dhan loo fulinayo runtii qaybtaasina ay ka mid tahay baahiyihii kale qofku siduu qaybo kale ugu dhowaan ugu tegtegayey in ganacsigiisi ku xayeysiiso isla markaana habka metre loogu sameeyo isla markaana goobihiisii kale kusii wax weye kusii baahiyo isagoo isku dhammaystiran. Taana run ahaantii waanu ku soo kordhinay run ahaantii shaqaalaha maanta halkan Dayaxjeed markii hore Dayax printing haystay 5 kunood baa ka shaqayn jiray maanta laakiin 25 qof ayaa ka shaqeeya. Taasi waa fursadda ugu muhiimsan runtii aanu ku faraxsanahay in ay intaa sanadka intaa in leeg inay shaqaale fara badan oo reer Burca inay runtii qaadato wax wey wata ugu horeysa ee gobolka laftarkiisa ay kusoo koristay shaqaalaynta iyo wax weeyaan qaybaha kale ee adeega bulshada intaba aan runtii ugu talagalay. Aad iyo aad baa runtii ilaahay subxaana wa tacaala aan runtii ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha oo gaadhsiiyey maanta inay qaybtan kale aanu qaybta labaad u furno oo runtii ay xufnaantooda iyo shaqaalahooda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii muddada intaa leeg ka jawaabay waxaanu hayno aanu maanta u dhaha furnay oo ganacsatadii ahayd iyo kastomarka iyagii oo nagu dhiirigeliyey inaanu qaybtan weyn ee extensionka aanu ku sameynay aaminay run ahaantii serviceaanu bixinayo adeegyadaanu bixino. Shirkadaha kale qaybaha aanu kaga duwanahay waa surface run ahaantii degdega oo isla markaana inta loo qabto isla markiiba uu helayo. Ayaguna mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabada furitaanka xarunta cusub ee Dayaxjeed ayaa ducey iyo bogaadin u soo jeediyay shirkadda daabacaadda casriga ah ee Dayaxjeed.
shirkada dayaxad lagu walqalayo ama lagu daafurayo ayaynu isugu nimi waxa kaliya meesha ka furani waa in loo duceeyo halkay tiigsanayaan iyo meel ka si wanaagsan bay inay gaaraan shirkada dayaxad oo runtii munaasabadan u qabatay iyadoo muujinaysa tadawul ay ku sameysay ganacsigeedii waxaan salaam xafladan daafurka qaybta labaad ee dayaxad waan soo dhaweynaynaa waan mubaarakaynaa waan hambalyeynaynaa maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaas ka hadlay kuna bogaadiyay shaqaabuurka dayaxad ku soo kordhisay bulshada gobolka Togdheer waanu hambalyeynaynaa dayaxad iyadana tii halabuur wanaagsan baa ka muuqda iyo dadaal shirkada dayaxad waa u ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay ganacsiga haydi barakeeyo oo mid tayo leh oo dadkuna ka faa'iido idinkuna ka faa'iidaan allahayna uga dhigabay leenahay dhamaan jeenba meherada tan qiimaha leh ee ganacsiga iyo daabacaada ee magaceeda la yiraahdo dayaxad waa baarigeena waa soo dhaweynaa waa u hambalyeynaa waana u ducaynaynaa marka hore ilaahay baa mahad leh allah ay noo soo qareeyana saaka isugu nimaadno oo xariga ka jarno ganacsigan magacaysa la yiraahdo dayaxad oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer magaalada Burco runtii wax badan ku soo kordhiyay oo la oran karo dabcan dowrkiisii ama waajibkiisii ayuu gutay haday noqoto shaqo abuur iyo u adeegidda bulshada ugu dambeyn waxaa si rasmi ah xadhiga looga jiray xarunta cusub ee shirkadda daabacaadda ee dayaxad ay ku yeelan doonto magaalada Burco waxaana shirkadda dayaxad bulshada gobolka Togdheer u sameysay inta ka hadhay sanadka cusub qiimo dhimis ballaaran oo 200% ah Abdulqani Bafo Star TV magaalada Burco